بسم الله الحمد لله عشر كان تضبعات إن شاء الله وحنا كوكا عندنا وحلويا كانوا angular frequency ومحي angular frequency وحنا قرانا هنا مركا لغا هدلي مثلا قوبة إيا وحنا ميدا قوبة دو دي سايكل أما وريق بيلا داي حال كوريق وحلا إلا واسده بغولي اللحنا دكري أو ديك مطوبة ريديانس محي كلي هذي اتشار مركا angular برايو angle hudu wuxuu ka bilaabmaa midtalan hadan centerka goobada ka soo qaato halka line kaas waa radius ki waa garanaya line ki hadduu kor ku amarkaa oo uu halka tago de labada line dhexdooda xagal bay nooga sameysmasa xagasha theta la yiraahdo theta markaa waa angle angle kaasi intuu doono noqon kara kaba soo qaado inuu 30 degree noqdo marka waxa la yiraahdaa laba cabir buu leeyahay angle-ku cabir waxa la yiraahdaa degree oo aan isla garanayna degree 30 degree 40 degree 50 degree saas u soconaya cabirna waxa la yiraahdaa radians marka cabirkan degree ga nambarada lagu cabira marka hadaba marka laga hadlayo one cycle hal wareeg oo dhameystiran yani waa line kaagi kor soo kaciyi oo intuu soo wareego halku ka tagay ku soo noqdo hal cycle buu sameeyay soomaa one cycle marka waa degree marka lagu cabireeyo waa 360 degree radian marka lagu cabireeyana waxa la yiraahdaa waa 2 by radians waxaan oranayaa waa masaafada angle kaagu jaray hal wareeg oo dhameystiran marka one cycle waa 360 degree haddii lagu cabiro halbeeg la yiraahdo radian waa 2 by radians ka aynu isticmaalno marka waa radians ka aynu insha Allah inagu aynu isticmaali doonaa okay one cycle waa 360 degree waa masaafada angle ku u jaray marka waxaan leenahay waxa la yiraahdo waa angular displacement waa angular displacement asalka displacement ku waa maxay waa masaafo marka masaafadu ama waa linear ama waa angular marka angle kaagu masaafada uu jarana the angular displacement baa la yiraahdaa line kaagu masaafada uu jarana waxa la yiraahdaa linear displacement marka kan waa angular displacement bal hadaba waxaad ka waradna marka aynu velocity ga raadinayno lagu waxaan naqaanay velocity caadiyan marka la raadinayo velocity waxa lagu heli jiray displacement defined by time velocity qaadidaas uu noolaa hadaba velocity ga marka laga hadlayo the linear velocity laakiin hadii lagu dhado bal waxa raadisa angular velocity hadii lagu dhado angular velocity raadi angular velocity waxa qasab inaad isticmaasho angular displacement waana isticmaasha marka waxaan leenahay angular velocity wuxuu la mid yahay angular displacement defined by time okay hadaba inoo qaacayna lafterkeeda isticmaalayna angular displacement ka hadda inoo ka hadlayna waa hal cycle displacement ka wajarayo marka waxaan leenahay for one complete cycle hal cycle oo dhameystiran angular displacement ka waxaan u qaadanaa 2 by marka imika markan tilmaamnay de 2 by waxay u dhigmantaa 360 degree laakiin degree ma isticmaalna waxaan isticmaalna radian ba isticmaalna marka angle ka marka lagu cabirayo in terms of by waxa loo yaqaan radians marka leenahay 360 degree waa 2 by kana waa degree kana waa radians marka angular displacement waa 2 by radians time ka loo qaybiyay maadaama hal cycle oo dhameystiran uu yahay waa maxay time ka hal cycle lagu qaata time kaasina marka waa period time is the period isagana marka t capital baynu qaadanna marka angular velocity marka leenahay waxa lagu helaa angular displacement defined by time angular displacement kana waxaynu halkiisa dhigannaa 2 by time kana halkiisa waxaynu dhigannaa period marka qaacidaha wuxuu noqonayaa angular velocity waa 2 by defined by t ama angular displacement kiyo 2 by iyo bir iyo time kiyo period ka taas in marka ku helayna okay imkina waxa weeye waa maxay calaamad ma leeyahay angular velocity way haraa waxaan u soo aragnay the period kiyo arkanaa waa t angular displacement kiyo waxaan aragnaa waa 2 by angular velocity ma leeyahay calaamad u gaar ha
calaamada loo qaato waxa la yiraahdaa symbol of angular velocity waxa la yiraahdaa omega marka calaamada yare ee noocaas waa greek letter calaamada runtii w ha u qaadanina caadi aan qaabkaas aad siga qoraysaa waa greek letter saas oo kale siga qoraysaa sire marka capital letter hadii loo qorayna saas oo kale loo isticmaalaa oo inta badan resistance iyo xeebaha ayaa loo isticmaalaa talaaka waa small letter ayaa angular displacement ka angular velocity ka soo reey loo isticmaalaa okay marka waxaan leenahay angular velocity mar hadduu yahay 2 by 4 by period isla markaana angular velocity ga inuu qaadanay calaamada omega marka omega oo angular velocity ah waxay noola mid tahay 2 by 4 by period 2 by 4 by period okay maxaa u halbeega bal waxaad isweydiisaan markaan ka hadlayno angular velocity ga weynigii odhan jirnay waa displacement divided by time halbeegiisuna waxa meter per second kana waxa lagu yiri angular displacement angular velocity gina kana waa linear velocity waa linear velocity linear velocity velocity waa displacement divided by time angular velocity na waxa tidhi waa angular displacement divided by time okay haddaba linear velocity meter per second weeyaan halbeegiisu angular velocity halbeegiisu muxuu noqonayaa okay halbeegiisa waxaa la yiraahdaa radians per second waa radians per second waa angular displacement ku waa radians time kuna dee waa second marka angular velocity halbeegiisu waa radians per second okay even oscillator makes number of oscillations haddii sheegan walhanaya uu sameeyo tiro oscillations ah ama walhasha ah then that's frequency sheegas waa shay frequency la marka sheekasta oo number of oscillations sameeya frequency buu leeyahay frequency gana hore waxaan u soo aragnay inuu yahay number of oscillations per second inta oscillation ee shay sameeyo second gudhihii marka waxaan leenahay period ka waa iniga hore u soo aragnay waa rugaalka frequency ga waa 1 divided by frequency imkana waxaan u aragnay then now in period ku inool angular frequency gu we know limit yahay 2 by 4 by period ama angular displacement ka oo loo qaybiyay period ka halkan waan kala rugi karnaa xaqiiqiyan waxaan oran karnaa period ka laftarkiisu waxa weeyaan angular frequency ga sorry period ka lafahantiisu aan idhaahdo waxaan oran karnaa period ka wuxuu la mid yahay 2 by divided by angular frequency marka hadan period ka raadina labadan ma kala bedelayna marka period ku wuxuu la mid noqon karaa 2 by divided by angular velocity 2 by divided by angular velocity ay period ka laftiisu la mid noqon karaa okay markeenu hadii aynu isnaano period ka halka uu yaalo 1 divided by f ku bedela sababtiisu tintii with 1 divided by f tii daa seen mesh ka saarna waxaan doonayaa inaan soo gelno frequency waxa halka inoo soo baxay period waxa inoo leegay 2 by 4 by waxaan jeedaa angular velocity gu waa 2 by 4 by period halka t du ay taalo waxaad gelisaa 1 by 4 by f taasina waxay ku muujinaysaa angular velocity gu inuu leeyahay 2 by 4 by 1 over f marka f taasi xagga sare ay kuugu dhici doontaa angular velocity gani waxa weyn oo mid noqonaya 2 by f point oo mid noqonaya angular velocity waa 2 by f marka aan intan qoreyno malaha waabaynu inaynu yara badbadnibaad moodaabe markaan leeyahay angular velocity wuxuu inoo la mid yahay 2 by divided by 1 over f markaan leenahay yani halkan t ka qor leen baynu t di waa 1 over f marka waxaad oran kartaaba yani waa 2 by divided by 1 over f baad oran kartaa farwaawayn baad ku dhigi kartaa adigoo garanaya isku qaybinta in lagu beddelo isku dhufasho tan dhinacna la kala rogo taasina marka ay noqonayso waa 2 by marka deetana kala rogmanto times ay noqoto times times f marka waxa ka dhigantay waa 2 by f unde 2 by f taas by unba ku soo baxsa isku jawaab beddelaysa marka macnaheedu waxa ka dhigantay angular velocity wuxuu kula mid yahay 2 by f markaan xagga frequency ka eegno angular velocity wuxuu inoo la mid yahay 2 by divided by period markaan period ka weeyagno marka marna frequency gaad u eegaysa marna period kaad u eegaysa la formulada waxaan ugu celinaynaa in maskaxdeenu degteen rabnaa insha Allah inaan xafidno
marka laakin entire ee goobada inoo ugu jirta asalkeeda waxa la yiraahdaa angular frequency angular frequency marka halkan laba magac baa inoo soo baxay magac waa magac koobaad oo meega waxaanu naqaanaa angular velocity angular velocity angular velocity waa la yiraahdaa marna omega waxa la yiraahdaa angular frequency waa marka frequency ga xidhiidhka leeyahay angular frequency aya mar la yiraahdaa markan angular velocity ga weeyo waa marka uu relative ka leeyahay period ka ee uu leeyahay 2 by 5 by period markan angular frequency ga la yiraahdaa waa marka relative ka leeyahay frequency ga intaas marka waa angular frequency marka omega labada magac ba leh labada magac ba omega ayay noo leh qodobkan waa inaan xusuusnaana insha Allah ta'ala marka waxaan leenahay xaaladan in this case marka ay xaaladan tahay oo omega ay xiriirka la leedahay frequency ga omega is taken as angular frequency omega waxa loo qaadanayaa inay tahay angular frequency ba loo qaadanayaa marka aan soo yaragabino period ka hadaynu dib ugu laabano waxaan soo aragnay period in ay leegtahay 2 by over omega sida daraadeed frequency wana waa period ka rogaalkiisa yani period ku wuxuu ahaa umbeel kala rogaya marka waa omega divided by 2 by marka omega markana waa angular velocity markana waa angular frequency okay bal waxaan yar jeclaystaa hadaan siirad u taagno ee qaacidooyinkan faraha badan leh inuu meesha ku hayno period ka period mar waxaan soo aragnay isagoo ino la mid ah total time qaacidadiisa asalka ahayd divided by number of oscillation wax kale oo aynu soo aragnay period ku inay noola mid ahayd last lesson asharkankii koray 2 by radical m divided by k imikana halkan waxaanu ku haysanaa period ku inuu inoola mid yahay 2 by divided by angular velocity marka qaacidooyinka waxaan doonaynaa tusaalayaasha dhammaan waan ku soo wada daraynaa marka inaad wada qaybtaan midna ogsoono oo barrierka iyo frequency-gu inverse space ku yihiin oo barrierkaagu waxa uu ku leeyahay 1 divided by frequency halka uu arintaas ay ku muujinayso in frequency-gaagu uu yahay 1 divided by period oo macnaheedu ay ka dhigantay marba waxa barrierka ay sunbad kala rogaysa oo tusaale ahaan imika frequency-ga markaan u baahanahay intan man kala rogayaa tasar hoosta toosan dushaan geenina inagoo oranayna waa number of oscillation divided by total time okay xaggan markaynu ka eegno frequency-gu de waa waxa la wixii dusha ee la hoosta maraya amka 2 by hoosta maraya m toosta keeduna dusha marka waxa noqonaysa 1 divided by 2 by radical k divided by m xaggan kala markaynu eegnana frequency-ga wuxuu la mid yahay angular velocity ga oo marka angular frequency noqonaya divided by 2 by midba midka kale buu rogaalkiisa yahay marka haddii intan period ka ino hayso macnaha waxa ka dhigan tahay frequency gana wad haysa waayo frequency gu waa rogaalka period ka uun marka qaacidooyinka aynu soo qaadanay insha Allah ta'ala si aynay iska keen qasmin tusaalayaasha tambe example-adeenu dib u yara dhigana marka example-adana next period baynu ka dhigan doonaa maanta halka aynu joogaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته